taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka mahad maxamed salaad ayaa si weyn usoo dhaweeyay go-aankii uu xalay golaha ammaanka meesha kaga saaray cunuqabateyntii hubka ee koowii soddon sano saarneyd soomaaliya taliyahanisa oo dareensan baaxadda culayska ay xayiraadani ku haysay horumarka ciidan iyo midka amniga ee soomaaliya ayaa yidri go'aankan waxa uu kusoo aaday waqti aad muhiim noogu ah dal ahaan iyo dad ahaan maadaama aan ku jirno dagaal aan dalka uga saarayno al-shabaab iyo sidoo kale dadaal aan ku dhisayno ciidan ku filan amniga guud ee dalka haystana hub dhammaystiran oo dammaanad qaadi kara amniga dalka iyo dadka mahad salaa taliyaha nisa ayaa sidoo kale ugu mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen in la gaaro guushan taariikhiga ah